warmaada riyaal warkaan galabtayga qaada oo waxa u geysan in reewsil iyo reeb baxdo iyo galgaduud iyo mudug kala gaarsiye waa codsanaya warkaan aan waxaan wada qawaarishtii oo si xoog leh u timid xalay ahmin hore aan meelahan magacooda idin sheegi doono waxaan kala codsanaya in nimakaasaysa dadka u dhakrin barnaamijkan la gaarsiiyo meelahan idin sheegay waa codsi codsi wey warkayga anigu iskama dhaho waxaana soo xaqiijin ma sheego waxaana soo dabagelin ma sheego waxaana maskaxda ku daalin ma soo sheego galabta waxaan sheegayaa reewsil iyo reeb baxdo midkood in la gaadayaan galabta sheegayaan oo ku soo celinayaa weliba reewsil iyo reeb baxdo in la gaadayaan sheegayaan meesha la yidhaah bacaad weyne iyo meesha la yidhaah camaaro waxaan ku ogaa aniga niman waardiyaa oo konton konton nin aan ku ogaa soddon soddon nin weliba aan ku ogaa markaa ugu bato kontonaan ka dhigay markaa ugu yaraadana soddonaan laygu sheegaya dadka iisoo sheegaya waxaa la iisoo sheegay xal iyo hamin hore iyo ilaa galabtadan ciidan in lagu soo daldalayo halkay u socdaan marka ma diyaaraddii laga soo carara oo wax duqaysay oo shabeellada dhexe eber uga dhigtay maayakiya soo kala caroodo nin walba deegaankiisu soo aada ma meelay weerarayaan ma kala caddayn karo laakiin anigu waxaan rabaa dhagarahooda in layska jiro waxaan u badinayaa boqolkiiba hadday weerar ay wadaan boqolkiiba toddobaatan siddeetan waxaan ka dhigayaa wasiilaan ka dhigayaa haddii ay wasiil ka wareegtaanna boqolkiiba labaatan aaggaas leebaana ka dhigaya baxda xaggeed waxaan codsanayaa marka aniga xil guntadaa warkayga boqolkiiba boqol aan ku leeyahay wax ka dhiman xataa male baaritaankii ilaa iyo waxaan soo dabagalay inta baabuurtaas soo maraysay meeshay ku soo dhammaatay soo istaagtana waa soo istaagay ilmadeer riyaalow nimankaas ayaka ah khawaarijta ah dhagartooda waa necbahe ilmaadee riyaal igala hortaga galabtay oo barnaamijkan gaarsiiya meeshaan la yidhaahdo wasil iyo baxdo dhanka kale shabeellada dhexe anuu hadda wax abdhayda oo cusub iyo nimankii naf ku jirta maana soo arag bartii lagu duqeeyana way ka carareen ma joogaan wayna maateen muddo shan beriya afar beri miyaam saddex beri warkooda waa heli waaye baabuurkoodao dhaqaaqay waa arki waaye meel ay galeen iyo meel ay ku jiraan dadku waa isoo sheegi jiraan iyagoo isdabamarayo biyo dhaaminaya xataa booyadii waa waaye caws weyne biyaa ka daldali jirtay ilaa ceelbuuraa soo wacayo ilaa meel walbaa soo wacayo dadkii saaxiibada oo dhanaa soo wacayo nin qawaarish jeegaya mara waxaa la diyaaradsi u daqaysay nin walboo gudub ku hoos jiraa cuntadana amiinkii karsadaan meelana ku karsadaan aan dabka la arkayn oo godka la arkayn cadaabtii xilligii bambariskaa soo baxay diyaaraddii waxay ogaadeen bayraqdaar ahayd inay wax duqaynayso awal diyaaradda soo kor istaagto waa tanaa gacmaha lagu taagayay yaqaaneen oo aan duqaynayno ka tegaysa laakiin haddeertaan waxay ogaadeen culaab weyn inay fuushay gurmadkooda iyo socodkoodii iyo wixii dhammaa iyo halkaasay u socdaan iyo wixii dhammaa waa iga soo go-een waxaan raadin doonaa ilaahay idinkiis akhbaaraadkooda shabeellada dhexe waa ku laaban doonaa ilaa caawaan soo baaraya haddaan caawa war idiin soo deyn waayena berriyaan idiin soo deynayaa warkaas aan soo helay ilaahay idinkiis laakiin waxaan codsanayaa oo aan mar labaad codsanaya meesha la yidhaah baxdo iyo meesha la yidhaahdo ii sheegeen wasil labaduba ha foojignaadeen qawaarishta dhigarteedana ha iska jireen waan kugu soo celinayaa anigoo xil guntadaa warkayga waa boqolkiiba boqol waraan soo baaray oo nimanku culayskooda iyo meesha ay joogaan ayaan soo ogaaday waxaana ku ogaa meeshaan waardiyo bacaad weyn waxaan ku ogaa ilaa konton nin wasiil hortaagan baxdana soddon ninaan ku ogaa wax alla waxa ciidana ilaa iyo cad ilaa iyo dabagalayo dumaaye ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo miliqo ciidankiido dhan in la qaado shabeellada dhexe lagu shubaan ogaa caws weyne la geeyey dagaal ay soo galeen ilaa iyo soo laab xataa soo laabashadooda maana maqal duqayntii markay dhacday waxaa dhici karta marka nin walba booskiisi inuu kusoo laabto oo nin walba difaacii sii xirto oo tabaryara soo kala wado oo nafu soo kala wadaa dhici karta laakiin ciidanka kusoo qufmaya ilaa shalay kumaana ogeyn aniga meeshaan waa codsanayaa ii gaarsiiya dhegihiina ii fura reeb baxdo barnaamijka isgaarsiiya dhegihiina ii fura reeb wasil yaa laydin gaadin yaa laynka soo agwareysan waxaad dirsataan weliba wasilaan amar ku siinayaa waxaad dirsataan waardiyihiinii in ka horreyn jiray baabuurta iyo gaadiidka ka horreyn jiray tobanka kilomitr labaatan kilomitr amar ay ku siiya caawa waxaan la hadlayaa taliye qalab xoor aan la hadlayaa iyaysan nimanku ku gaadin
waxaan la hadlayaa ragga saraakiisha oo dhan oo halkaas jooga iyo sanamo ku idin qaadin.